ciidan sakaraad ka inaanu baxtay afufno mar labaad iyo inaanu een maxii xaglay toosi ka arreed samaysana iyo inaanu ki halkaan u isnaano dalka iyo dadkii diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doona abaan u sameeyay een magii aan u sameeynaa duku qani waay duka imika wata shaqadiisa loo fasaxay anagu isku qabqabsan weyn bajaajay kelmadda bajaaj wallahi baan u afar qof loo keenay soo bajaajtu afar qof ma qaado saddex qof loo keenay saddex qof markaa ayaa bajaaj ma xisbiga bajaaj mise isaga bajaaj isaga bajaaj hogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee qodobka dhawaanta xilka laga qaaday warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hotel mega plaza ee magaalada hargeysa waxaana uu sheegay in isaga iyo inta badan xubnaha guddiga fulintu ay ka tashanayaan halka ay u dhaqaaqi doonaan waxaa dhankiisa isaguna hadalka xogayaha ka jawaabay jeer cali madowe oo ka mid ah mas-uuliyiinta isagoona sheegay in xilka laga qaaday isla markaana xilligan haba yaraatay aanu ka mid ahayn xisbiga mucaaradka ee cudde waxaana uu ku saliyay xilka qaadista xogayaha guud ee hore ee kadib markii uu jabiyey buu yidhi qodobada xeer hoosaadka xisbigaasi xisbiga ucid ama xisbigaba horta magacaan kala saaray xisbiga hadaad noqotay ucid waa magac laakiin xisbi waxa weeye isbahaysi bay carabi ahaan noqonaya ama political waxaan la yidhahda political party political party waxaynu u samaysanay qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran meel kasta la soo maray saddex xisbi qaran baa ayuu ku dhisan yahay aasaaskiisu inay siyaasadda iyo hoggaaminta ay hayaan saddex xisbi qaran waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaalada inaynu kaga baxno reerreerka in aynu maxaan ku dhahdaa ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaataan maadaama ay sidaa tahay xisbiga maxaa looga baahan yahay haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaah waa maxay xisbi xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oo anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tala iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan haddii intaa shuruudda marka horeba laga waayo xisbiba kaa lama odhan karo xisbigu ma noqon karo wax shaqsi ama dukaan ama meherad uu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaaribsada ama bajaaj yaro 20 sano u dhakada kaga taagnaado xisbigu ma noqon karo kaa xisbi lamaba odhan karaba xisbigu waa kaa dan tilmaanta xisbiga kooban idin siiyo haddii aan ku soo noqdo warqadda maalin dibadda halkan maraysay waa nolan fad waa sharci darro horta waqtiba iminka lagu jiraa siyaasiga waaqicigiina waanu xilliyada gartaa xagaaga kaliisha iyo guga waa inuu kala gartaa anigu waa nin u cadyahay jidku maraya ayaan ahay waana kala garanayaa maanta waxaa lagu jiraa waata 28-ka bisha la mudeeyey doorashadii ururadii asaarta waxba kamay hadhin laba bilood waa kambeyn oo dambeeya labadan horena waa la kala xirogelaya maadaama horta taasi taa jirto warqadda anigu waxaan ku sheegayaa sharci darro laakiin haddii aan ku soo noqdo xisbiga iyo miyaad ku haysataa iyo waxa ama maad isku qabsanaysaan aan idiin sii qadimaba heerkaa wixii sharci darro unbaan la aqbalayn laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa waanan wada tashanaynaa xoogayuhu wuxuu noo yimid waqtigii laysku sidkay iisheeg golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka wuxuu doonayay markaa beriga inuu noqdo musharaxiinta markaa baarlamaanka u sharaxan duruufo awgeed buu noqon waayey xoogayuhu de markaa wuxuu ka soo galay meesha dhuumashuu noogu yimi gabashada uu noogu yimid xitaa wuxuu iska qalin jiray kamaradaha meesha ku
عبد الصق أحمد عبد الكرم تيور سمع على ورسالة جوهر تي في أرجيسة.